waata ehe waata gudoomiye marka dastuurka Puntland waxa uu dhigayay ama uu dhigaaba iyo gudahan xeerarka adduunka dhinaca xuquuqda aadanaha in qofka 24 saac ka badan in uusan xabsi isaga jiri karin isagoo aan wax maxkamada lagu horkeenin marka sidaa sheegtayna inta badan booliska iyo hay'adaha qaarkood waxa ka yimaada in waqti dheer baaritaankooda oo kale inuu qaato marka arrimaha sidee isku qabanayaan waxay isu qabanayaan horta muddada awoodda ay u leeyihiin dadka amniga oo baarista waa 8-10 saacadood saac kabacdi sida qaanuunkuba qabo ama dastuurkuba qabo waxay soo gaarsiiyaan xeeraarinta iyo maxkamadda dadka u xiran ama waxay ka qaataan midkasoodiri baarisheed ama waxay ka dalbadaan xabsi xalaalayn marka haddii xabsi xalaalayn loo jaro qofka xukunkiisu gaari karo dil ama xabsi daa-in gaari karo sida argagixiso oo kale iyo qof jiray oo lagu tumisan yahay laakiin aan cadayn limid badan oo qofkaas isticmaal karo waa 90 xaleen marka wixii intaa ka dheer alaa 90 xaleen baaristooda waxaa loo siinayaa faafsafaafto baarayaasha maxkamadaas siinaysa laakiin 90 xaleen wax ka badan maxkamadu ma ogolaanayso marka maxkamaduna waxay ilaashanaysaa waqtigaa limidkaas sida xeerkan habka xisaabta oo maxamed dirisuura aan ku baqanno qabaxada kusha 48-aad xarida maxbuuska fulnaanka ah maxkamadu intaasay ilaashanaysaa wixii intaa ka dheer waxay maxkamadu awood leedahay haddii aan galbaxdooda mumkin in la sii daayo waxa hadda aan ka wada hadalana waa arrinta sidaa waqtiga aanay ka gudbixin waana isla qaadanay keliyaha booliska iyo baarista marka hawshaas meel baan kusoo sugnay waata marka in wax la soxo way haboon tahay laakiin sideen ogsoonahay maadaama Soomaaliya burbur iyo dhibaatooyin badan lasoo maray oo dad badan oo aqoontii waxyaaba aysan u lahayn oo kale xilalka qaarkood loo dhiibayo ma dhacdaa marka in qof xil sare oo kale haya in siyaabihii dastuurka iyo weliba nidaamka hadda sidaa sheegayso kale aad isla garateen oo kale wax ka duwan inuu ku dhaqmo oo tusaale ahaan in qof uu la yiraahdo hebel ayuu u xiran yahay halka la dhihi lahaa qofkan dembi noocaas u xiran yahay horta erayan hebel ayuu u xiran yahay
وكان جرسي وحكا انتبه حضان الله عنك ولأن يكون منك في غرفة فصف أسرا فصف صوت حرسي حيو عايز على الجغط التي تخضر بها قبانا إياه وحلي حرشوك ابن آدنا عما كنت تغرس الأولي قال له أبي سنوية السوى التي لكن ما بقى على غرفة فصف واقرت لكن إذا كم محكمة دينا قرصورك وأذوق أدى يعني انت بدأت لي سنوان تكتور سواح هذا الله الباك اللي جاي تكتورين لك البولك واحد تكتور يتليع عيد الكبولي فقط حرم المتشرة فقط حفظ حرارين فقط لقنا أطول ويستهي سأمليل حرم المتشرة واقرت مركا سيداد ورئيسي قاق مركا ورئي قدوم ياد كوب بلوضي hawlaha maxkamadda diin ay qabato waxa kamida argiga xisada sida al-shabaab iyo daacish oo kale inay xukunno ku rido iyo waliba askarta dawladda oo hadii ay dambiye galaan marka awood ma u leedeen marka inta liyaasha ciidamada sida taliyaha booliska oo kale ama taliyaha daraawiishta oo kale inaad dambi ku soo ogtaan hadii uu dambi galo waa lagu oogi karaa oo haddii ay dambi galaan laakiin maxkamaddu waxay ku dambigaa sidoo kale proses baa loo marayaa qofku madax saray yahay oo xan saay yahay marayaa aan maxkamad booliska ama xarigga salaasadeedana in la xiro waxa loo marayaa proses marka buu buuxiyo وقتها محتوى الصعاري كان لكن يمكنها الله رميه